madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool gaar ahaan deegaanka Dhuumey. Dagaalka Dhuumey ee waqtigani ma aha mid la aqbali karo mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimiinta ah. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa kuwa colaadda hurinaya inay ka waantoobaan oo ay turaan dadkooda maatida ah ee waxba galabsan iyo aakhiradooda. Madaxweynuhu waxa ugu baaqayaa waxgaradka waayeelka culimada aqoonyahanka labada dhinac ee dirirtu ku dhex marayso inay xasilooni ku soo dabaalaan xaaladda dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalkaasi. waxaana madaxweynaha Soomaaliland uu tilmaamay in loo dulqaadan karin colaadda sokeeye oo sidan khasaaraheedu u badan yahay ee ku soo noqnoqotay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka qaranka maamulka gobolka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee xukuumadda amraya in tallaabada dawladnimo laga qaado colaadaasi soo noqnoqotay iyo cid kasta oo hoggaansami weyda nabadgelyada. sidoo kale waxa uu madaxweynuhu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland in nabadgelyada jecel u soo jeedinaya inay gacan ka geystaan daminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadaasi soo noqnoqotay. ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu tacsi u diray ehelada dadkii ku naf waayay dagaalkaasi waxaanu u duceeyay intii ku dhaawacmatay. war saxaafadeedkan waxa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.